kisayaye sanad waliba odiyo awliyo dibatiyo wuxu hadi maleeyahay walhi kisayaye sanad waliba odiyo awliyo dibatiyo wuxu hadi maleeyahay waana wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaya dacalada caalamka kuna soo dhawaada barnaamijkeenii habeenka hobalka iyo hoonkayba TV oo toddobaadkan isku beddelay u dabaaldega sanadka cusub ee 2018ka dabcan markasta wixii idinka idin raali geliya unba anagana raali geliya hoonkayba waxaad uga barateen markasta in wax aad jeceshihiin indhihiina tuso fanaaniinta aad jeceshihiin iyo heesaha aad doonaysaan in la heeso ama la qaado barnaamijkan sanadka cusub ee noogu talagalay inaannu kula dabaaldegno dhammaan ummada afka Soomaaliga ku hadasha hadaanu nahay baahda Hoonkaybar TV waa fanaaniin goobo badan ka kala yimiday waxay nooga kala yimaadeen hadaan ku horeysayo dhanka iyo jabooti oo inoogu martay tahay fanaanada weyn Ilaahay baa weyne roodo daahir roodo maash iyo waliba yaxye oo leeyahay ku soo dhawaada caawa barnaamijka sanadka cusub iyo Hoonkaybar TV in dabcan rooda iyo yaxye hortiinay fadhiyaan caawa in badan way idin ruxi doonaan rooda waxaad uga barateen dhanka iyo in aad tirad ruwaayado badan ka soo noqoto caawana hortiinayay fadhida
وحكلو أنو يريا فنانين يجونا أذ عود معان سند كنا هيستا خذرك يا يوليبة قال اللذن أولي هاي كسو دوادا هون كيبل تي في إن وحي نوغو سوكي عتمين سي أي نوغو لدى بردگان برنامج كسند كعصب درتيز لنكا إيو نيروبي خذر يوليبة قال اللذن نوح عليها يكسو دواد عاوة سندك عصب إيو هون كيبل تي فيوت بلشبه در روح دونتان لنكا إيو مقدشو وحي نوغو سوكي عتمي سعدية سيمن يوليبة سعي تاريخ كسو دواد سندك عصب إيو هون كيبل تي فيوت سومالان واتهاي كسو دواد أيان ليهاي سعيد يوليبة سعدية سيمن مقالة ده هرقيسة نوحا إنو غلا سوقيب غلي برنامج كالسند كعصب عبد كنير يولي بس سمسم شرف طبعا قف كستاميشو كي مدية مقعيسة مر لباد بان داوضي أشيدان وچعلاي ملك استرالي قلين توضوغو عليني لأن كميديك تيدا هدان كبلابا واسعيد يا السعدية أوينوغي مدي مغالا دا مقدشو وقال اللذن يوليبا خضر أوينوغي مدي دنكا إيا نيروبي وارو دماش يوليبا يحيو أو يغن أوينوغي مدي دنكا إيا تشابوتي إن هرقيسان وحي نوغلا قيب غلي عبد كرين يوليبا السمسم لمن تودو حالي هيدين كو اسكو دوبان كو سو دوادا برنامج كسند كو عصب إن غولا دا بردقيسان مقالة ده هرقيسة يوليبا هون كيبل تي في واتاي هرتا هذا الكبادين ماينو إلو ما باهنا إن تاريخو هو ده يو حوض اللوي ديو هاس دا ينو مركز تا دول استاقينا سي اينو اسكو ده حقالو اسلامر كان برنامش كلا اسكو لچان قادو هاس تا انداك قادنا برنامش كي نعاوة سند كعصب وهاس اي قاديان افرقوف اسلامر كان تلان تاليا ايوغو تلقلين هديد سومالي لانا وحق وضق هذا يا خالد كيو قال اللذن إيو لباس سعدية سيمان إن خالد أردن كيغا فردية أيان ويدين يا هيستا إريا ديدا خضر أردن كيغا فردية أيان ويدين يا هيستا إريا ديدا خضر يا سمي إن هيستو حاسمي إريا ديدا محمد شيخ أبوان لي رادو أحمد شيخ عنده إن لحن كونو حاساري ساحب كيغا سعيد تاريخ إن أنغونا عطكن سكولاشبني موسيقين وحاتمي أحمد ولي فرولي واتاي هستا سينو برنامج كينا داك قولانينا اسلامر كانا وينو اسكوصو نقون دونا انو فريكا قدنين برنامج كينا مركستوان برنامج كتلابا قادنو معانك برنامج كينو قودة قلنا واي هواديك البحيا ايدين كي بلشادا اولي هاي داو شابون هايه ملدي سومالي Agla gudir sadio, siday na badugo degen, aha, siday na badugo degen. Malday Somali lan, wan agla gudir sadio. Shadow,
farikuma qodna barnaamijkeena sanadka cusub dhamaantii waxa leenahay umada islaamka ilaahay sanadkaas sanadkiisa hay nagu gaarsiyo caafimaad qab iyo cimri dharar iyo cibaado suuban inta xanuunsan ee baha caafiyo inta caafimaad qabtan ilaahay ha u siyaadiyo sanadkana sanad barwaaqaalahay noogu dhigo sida sanadadii hore karagu hadana saar waxaan u soo noqonayaa fanaanada aadka u codka macaan madashan inta ku sugana de kulay waaye aragnimo dheerada fanka uga leh bidixdayda fadhida waa rooda daahir rooda mash waan ku salaamay walaashay qali haa sanad waan oo wanaagsan adiya gul waan oo wanaagsan haa shiib waan oo wanaagsan haa jiro jooga haa hon kebel ha jiro waat waxaad nooga soo kicintay dambanka iyo dalka jabuuti si aad noogu la dabaadigtay sanadka cusub bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa oo noogu timiday anagoo hoonkeebala oo martiqaad ku soo fidinay oo naga aqbashayna aad baad u mahadsan tahay ku soo dhawow mar labaad hoonkeebal TV aad iyo aad baan ugu dhawahay igama dheera hoonkeebal ahaa iyo dadkoogu adigu igama dheeri soo dhawow waa dalkayga labaad waan u dhawaa waat heesta aad ugu talagashay in aad heestaadu koobad caawa ka dhigto barnaamijkan daahad ka qaadato qaybta rooda ahaan waa heestay waxa aan ugu talagalay yaa hees a
محي هاي مجنت هاي هاي مجنت كي تدك قبسن شري تعال كا مجنت تعال مجنت كي تعال كا يرود عاوز ده طبعا تعال كا مجنت ومر هضوف قبسن أنا كا أقول وات هسته مجنت بامبل إمي كنا دك هدد وينا كسود وين يا أولي هاي نقول الراحة استا إدري ده يا سمي هسته سي يلحن كذا إريد وحالة محمد مؤمن أبابة لحن كوحالة سيدي علي وينك يميس جيسي إن راض مركز رواية ده مثل السو إنت بدر جواب عرستها سيدا إن هويل تايع عيه دربلا جتلاب سديه هاي ده أنا رجع تو شمي ده كو قارو دكتور قاري بدنا وحوي يعني كل بوحد جروا إنا أدو إيكات أنا أقول مركّة أنا مسرح الجوم، وحنا متلايو، وردنية ونشيس كقول ميو وأكون عايز، ما أشكو كيد تجدي، هاي، إن وين لا داعي أي، تربلا قتلاف صداي، أركيال تعيش، القدام لبر بدن، تقني فريد بالي، درق ميدن كوكريو دكتور قدي بدنا. شيرون تلقاتون كاسي يا دور بيرو أبقو هذا المدايه رقو دومر كهو تورو رقو دومر كهو تورو واو نيكي رقل ليدي رقو دومر كهو تورو آديات هستا دي نوو دي مكانا ومغنت بل هستا سينا اينو كسو ودر راحي سنو اينو كسو نقونو هيا روضة ادي برشادة دي كالبحا يولي هاي هو شعبون هيا روضة I'm
adigo isfogbaan afka kugu maqnaata soo haddana way eegaysaa maxaan eegaa qalbigaygu meel buu ku maqan yahay meesha inaad ku maqnaatid weeyaan hawl kaleba inaad qabatid maa qalbigiisa inaad isna gaadhsiisid weeyaan nadiif waa tahay waa isku soo noqon doonaa roona fari kama qodna barnaamijkeena caawa dhankan kale ayaan haddana u gudbayaa si ay labada dhinacba u dheelitirmaan khadar ayaa midigtayda fadhiya midigta ka bilowbaa isidhoroodo halkan fadhidaan arko waxaa dhinac loo dhaafaa ma jirto bidixdii baan ka bilaabay nabur gardaraa la midigta ha uga dhigo khadar ku soo dhowow caawa barnaamijka sanadka cusub aad nagula dabaaldegayso magaalada hargeysa khaasatan honkaber t v saad nooga aqbasheen marti qaarka aydii soo dirnay eed nagula caweynaysaan caawa waan ku dhowahay horta marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa agaasimiyaashii honkabel sida quruxda badan inoo casuumeen waxaana kaloo ku faraxsanahay aniga iyo fanaaniinteeda walaalahayga ah inaanu caawo isgarab joogno weliba hargeysa had wanaag shacabkeeduna waan salaamayaa waan ku faraxsanahay caawo sanadka cusub maasha allah aad iyo aad waa tahay soo dhowo baan ku leenay waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dollar store iyo googa oo qurxinta barnaamijka qayb ka ahaa isla markaana qabanqaabada barnaamijka nagula jiray khadar heesta aad inoo hayso id qaybtaada barnaamijka ku bilaabanayso tii kelida ku ahayd tii hadiyadii marka lagu yimaado heesteed inoo haysaa
waxaan ugu sidaa ama aan ugu tala galay hees la yiraahdo Nadira oo loo sameeyay inaan Nadira la yiraahdo Nadira Sooyaan sidan ahaa loo sameeyay heestaasi Nadira la yiraahdo ayaan caawa ugu soo tala galay abwaankuna waxa weeyaan abwaan maxamuud koofiyo laxankuna beri hore waxaa saaray cabdifitaax yare aniguna codkan ku shubay miisiga yaa lahaa cabdiwahaab cantar naaji macalinka weyn aad baan u salaamayaa isaga waa tahay heesta iyo bulshada idii kala baxaya oo leehay daawasha haboon haye khadar sharaftiyo hannanki ya socodka abli ku dhaafto hubqadka iyo sharaftiyo hannanki ya socodka abli ku dhaafto
hanani biryo hay binai ifka ugu hawina biryo hay binai ifka ugu hawina ila hayaka diwo hoyti an isanani biryo hay binai ifka ugu خضر مدرشة كقاضي ها هيرقى لتشعيل كوية كلي هدي إنا لو قاضينا خضر ولو قاض هديو كاغو ينهرقى لدون سنة لهاكو هيرقى ليو وحاكو سودوين يا إقران عراله أوي برنامج كي يدوني نقول شرطون لهاي كو سودو هون كابل تي في يستنطقع عصب إقران واتهاي كرغو هذا نصار barnaamijkeena fari kama qodna heesba heesta ay ka dambayso ayay ka sii macaan tahay markasta ku soo dhawaada hoonkeybal oo indhihiina wax qurux badan tusa markasta daawadayaasha fanaaniinta ay ugu jecel yihiin inta afka soomaaliga ku hadasha meel kasto ay jecel yihiin waan jecelayna xataa fanaaniinta yurub iyo mareykan nagala soo qayb galaan balse tigidadoodii ayaa hore loo waayay sanadkii cusbaa iyo habi new yorkina way isku suurageli wadeen intay hargeysa ku qaataan wadamadoodii haddana tagaan intii noogu dhaweyd ayaan ka soo qabsanay si ay noogu la caweeyaan igraan caraalayadu dab quman ma shidaso iyadu dadkii waxay ahayd xag hore ka soo hore tigidka ugu nasiibka badnaa ku soo dhawow baan leeyahay ka heesii baan haddana ku sii sinqayna dhanka iyo yaxye yaxye horta sanad cusub ku soo dhawow iyo hon cable tv ya caawa sanad wanaagsan haye ku soo dhawow hon cable tv sanadka cusub oo noogu la dabaadegaysa wandowahay wandowahay wadmaasintiin waxaan salaamayaa horta Soomaaliyo dhamaan salaamayaa gaaraan waxaan salaamayaa Soomaaliland waxaan salaamayaa fanaaniinta halkan garabkayga jooga waxaan leeyahay sanad cusub waata yahay heestaadi noo haysay jacayshay caawa sanadka cusub in afkaaga ka soo baxdo heesta ugu horeysa oo yahya ahaan qaaday heesta koobada dhawaaqis wa heestay heeskan maanta qaaday waxa la dhaadaa ayd iyo aashaq balala ayd iyo aashaq isma gala ana xageed si soo galis allah hayo nin ayd iyo maxaa aashaq la haysta la marka was waafajinaysa saas ku aqbalaan ha waan nin de ayda waxba haysan laakiin jacayl helay oo jacaylkiisi u suurtoobi waay aha marka waxaan leeyahay de aydina leegina jacaylka leego marka ayr hadii leeyo ayo jacaylka leeyo maxaa laga faa'iideeyaa jacaylka waxa laga yaabaa kamaanta waxayaynu baritoole wuxuu noqon ku dambeeyay Ilaahay ba garan kamaanta waxayna wuxuu noqon doonaa Ilaahay ba garan marka waxa ka miisan qalbiga wanaagsan ba wax ka sii wanaagsan waata qaliladan ayr iyo aashaq midka dooran lahayd adigu nin ayr inaad guursatay in lacag leenad guursato jacaylkaaga iyo lacagta raacdo kulayto qofka haddii jacayshahay inta dulku wala saax kartaa marka lacagtu muhiim ma laakin jacaylka muhiima waatahay rooda waxa tahay qof in badan fanka waayaragnimo u leh isla markaana ku soo dhex jiray taariikh badan oo dabcan dhacay hawsha imika ayri caashaq miskeli karaan seesku qaadan karaan laakin
wax kastaba waxa ku in mad garanaysa keerka yekwi maashu qashuu qabsado milyan dar iyo kacay dhalka baan la seexan u le problem ya waxa ka weyn jacaylka ka weyn naf jacayl haya haydar dibliyo waayayn hankar hirtayale annam hadimade hadimade kee horkacay mahiladiya mahiladiya kasaba jacaylkaa ka weyn roday dadku inta badan waxay yiraahdaan laakiin qofkaad cayr hadaad ku gasho hadhow shilimaad helo kiiba maaha uu dalaca marka uu lacagta helo jeebkiisa ku ogaaday laba mid buu bartaa maraya waxa weeyaan horta wax kastaba waxa kan weyn aaminka aha isagu markuu kibro uu kugu kibro tan inay daadanayso moogta aha ilaa adu waad aaminto waxba isku soo dhisteenay ya marka horta jacayl ba aaminka uu weynay aamin khadar waxaad ka oran lahayd anuu waxaan oran lahaa in jacaylku waa wax jira lacagtuna way dhamaanaysaa way jiraan sanadkan inama jecel hablaha jecel lacagta weliba odayaalaha u raac lacag laakiin waxaan dhihi lahaa iska daayo jecelka qaata waryaahe dee waanku badbaadinaye halkeed qoriga igu qaadatay usha ma annaga odayaal ku raacna lacag hogaan melu dhow kadiin arnaad kuma ku qabtaa waxaad gacantaba aad ku miyaad wali haybisa jawaabtaada anaa ku siinaya ya iyo jawaab intii yaraydiidha intii yaraydiidha meesha dood baaba dhacday haddii aan la kala qaadin adigu qombaato dhaqan dawrshiga shisheya habaad jacaylkaad ka durbida oo ka doobida moniga ka durbida waatay karagu haddana saar dhankaaya heesahan u gudbaynaa waxaa soo doodaya xiyo adiga dhaliya heestii siida hadaba hayo yahay marhaba دبي نفمها ودع قلوبانه إلا
iyo waxay ugu baxdaa caynta keligii sidiru azilambay hadkuna wada anaantaane allah hayow nin caydiyo maxaa ashaq allah haysta allo wolo wolo allah hayow hayiyo maxaa waayo caashiqina oo haya laakiin allah suugbaan leenahay in heesta eridii la xakadeeyay la yahay iska eridii wax iskale abu farah libah aha ya iskale haye la xakan khalif abdullah iskale miisigana sid suurin la baatumay cod kunaadi waha waatay karagu hadana saarfari kama qodna barnaamijkeena hees beestay ka dambayso bay ka sii macaanta waaniga horeydi ku bala qaaday daqiiqadaha soo soconayna dhagihiina qabsan doono inaynu meel meel noo jeesan dhamaan madafka Soomaaliga sanad wanaagsan baan leeyahay meel kasto ay ka joogan dafaaya dacalada caalamka dhanka iyo waxaan soo noqonaya midigteeda iyo waliba qaaliladan haya qaalada ku soo dhawo Honkeyber TV iyo sanadka cusub iyo caawa in wad mahadsantahay waan ku dhawahay in meeshan waxaan ugu mahadcelinayaa baahda in Honkeyber TV in shaqale in maxal raada walaashay special waxaan u mahadcelinayaa fahima oo nagu asuuntay inaan hargeysa imaano oo sanadka kula qaydano in ummada Soomaaliland iyo waliba ummada Soomaali weyn meel walba joogan be in TV ga naga la socdaan inta joogtana waxaan la wada salaamay qali
هستادی نه های صدات بدن و هر ایرا های گفتنیه کسی اوی مگه عابی مایو هستادی نه های سو هستی هست و حلی ردا کنی کو هی کلی تو میشه حمله نیا رگا کو بدن رگ ن عوال ریپیا واکا اریه دی لحن که دیالا هستا اریه دو به حاسکله ابوان یو قالیا عبد فارح لحن کن و حسار و دن ناله موسیقی دن عجیری عجیبی عطنو و آنی و قرلا د و تی ادیا بلش دادی کلا به حیان لهای داوش ها بون دگیسی ها بون های قرلا د kuchirei mahan mahan kol kolin qabai intan kubayira korke kanagna kubada kashiga oyana kuchirei mahan mahan kol kolin qabai Korea kafta mai kafte dami dan tulain muhu isku kay ka kabaye o kalma daraya nangain kasbiya kudai gaddi gai kasbiya kudai gaddi gai markan kalin qade ani go korea kafta mai kafte dami dan tulain muhu isku kay ka kabay o kalma daraya nangain kasbiya kudai gaddi gai kasbiya kudai gaddi gai kunya ko banar ko kalsonina kuma qabe karamad tu mar kayo wanta kan ke kufsadai rogo kulin miya Rogo kuligin miya, rogo kuligin miya. Kunya ko banar ko kalsoni na kuma kabe. Karamad tu mar kayo, wanda kan ke kufsadai. Rogo kuligin miya, rogo kuligin miya. Rago kuligin miya Kasbuma kadi zigu dayi
كبري كشبعي قفكي غميدة أنهي موحو إيقو كود شكدين وفكي غوحانون كارين قصح ما كدسي قودي قصح ما كدسي قودي كنيا كوبا ناركو كالصورينا هما قابي كرامد دمر كيو وانتقن كي كوب سدي رغو كلين ميا رغو كلين ميا رغو كلين ميا رغو كلين ميا كنيا كوبا ناركو كالصورينا هما قابي waatahay qallada waxay tir kun iyo kooban arko kalsoonina kuma qabo ragow kulligin miya ma dhammaantiin baad saa wada tihiin mise midmid ba hagaagsan soo ma waatahay iyadoo la iska aamusan yahay buu khadar ooda kiciyo halkan dagaalka bilaaba iyadoo roodina difaacaysa ka gura hadaba dhanka iyo igraan marka leedha ragu qaar baa si cararay iyada laftirkeedu raga dab iyo dhagax bay isku yihiin caa waxay haysaa la weydiin doonaa igraan caraali ku soo dhawoo Hong Kong TV sanadka cusub horta wad mahadsan tahay fiimay horta aad baan idin salaamaya dhamaan marti sharafta ka soo qayb gashay fanaaniintaba aha idagayso dadka isku kaay dirin anagu raga waxba isku ma hayno imisa dariyo tigraanay laba jeer kaliya taala kuma badin inta kale jacayl baan uga dhigay marka labada jeerna iska caadi abwaanka ku yara tufe ma garanaysa caaw maxaad haysahay caaw waxaan haya jacayl aha lagama sheekeyn karo dhaxajiga baa halka joogan gow kaga sii wax amaan iyo duco loo kala garan waayay marka dambaba saxadidinu meesha joogay waxaan ka gartay sidaad ragow difaaca saaduna joogi lahayn saxadid ma difaacdan igraanay bisinkii raxmaanka may mar walba waan difaacayaa ragbi soo niga rag dhalay aan ku qasbareyna difaacay waxaan ku sheegayaa erayadeedii la xankeed heestay laha heestan wax iska le erayada daha abdigaas laxankana wax iska le jaamac karaaciin meesiga waxa la yiraahdaa dadku baa anaga duruusaha naga bartaan yaani jacaylkayga cashar ka dhigtaan waa waat hay codkuna waa adiga adiga bulshada adiga kala baxayaan leeyahay codkuna waa miskiinad diirayda ikra caraala waat hay haye igraan
xaatir dadkuba waa hee dadkuba anagu kalgacal durusaha naga barta ha rabo sukayada ha rabo suki dabaleen hanu nabi jacaylba waxan leeyahay rabo isku da durusahooda kalgacalkan iyaga qolba qol ka si barta moogta laga yaab anaga laftageega qol kale aan si koobi garasho family ku noqotay in heestaasna mala haajigaad u sameysaa loogu talagalay yaa kala nagu talagalay jirkaygi inta badan fanaaniintu iyagoo heesto iyagoo ku socotay kooranayaan abwaanka ay la jeclaaday marka bal igraana inay tiraada la abwaanka ay la jeclaaday ama haajiga nu qaaday laakiin daaha ka qaado haajiga imri darar iyo caafimaad qab iyo cibaado suuban in waxa ku soo noqonaya imikana dhanka iyo hablihiiba iska daba qaatay bal dhanka iyo waxa ku soo noqonaya abdikariin ku soo dhawo honkay bal iyo sanadka cusub wadda way fiima adiga aad baan ku salaamay markii hore aha adiga iyo baadho kibil tv gaar ahaan adiga sigaar ku salaamaya aha fiima yasiin aha
هستات عشرة سنة كو سبعة وإن النجود دبل نقوله دبل دكتور أدي وعبد كرينا وهستي إن وحن عاوز ده هس سب وطوال السوق عادي إن وحوي هس لسمي إن أدي أدي جو قاليا ودلي إن ملال كيا إن ملاش كيا أيه هستاح للا عرض وات اريد دي اللي حكي ذي لها اريد وحلي ابوين كيف نلفتيا وارق ابراهيم اياله لحكي نو حلي محيدين ميسي نو حلي سلطان كميسي جا اس ام اس سعدين محمد سعدين اسمه قوت نغلس والسلام يا معلم كيغا وات لما انت والسلام الناس حرديد عودك هاجي بالشدان وكلا بحيون لهي هيا عبد الكريم وينو كلا عرعر نوم عين كامها نولوشي امريكا وديرا وليقا همودن عيل وليقا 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 همودن عيل ورد ايدك ليا وينو كلا عرعر نوم عين كامها نولوشي امريكا وديرا وليقا همودن عيل وليقا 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 همودن عيل عذر يا دباتي عكوينك هاي وليقا هعيشون عرفي ما تكوارون وليقاها عيشون عرفي ما تكوارون وليقاها وديرا عذور يا دباتيو عكوينك هاي وليقاها عيشون عرفي ما تكوارون وليقاها عيشون عرفي ما تكوارون وليقاها قديرا عروحي كقليانا أبا عادل كاهي أبا عادل كاهي عروحي كقليانا أبو عادل كهي أبو عادل كهي عدردان دلاي عردان شلاي عردان شلاي عردان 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 شلاي أبا عمل سني أبا إيسيجي عدردان دلاي Uradan chalai, uradan chalai, uradan, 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 uradan chalai. Udur ya dibatiyo, aku ina kahay, waliga haishon, afimat kuwaru. وليقاها عيشون عرفي ما تكوارون وليقاها قديرا عذور يا دباتيو أكوينك
waligaa ciisho caafimaad ku waara waligaa ciisho caafimaad ku waara waligaa deera alaw xii ku galiyana abu adil ka hay abu adil ka hay alawhi ku galiyana abu adil ka hay abu adil ka hay in waa tahay an ka soo noqdo heestaasi aad ka qeyrada badan ee dardaaranka alawhi ku galiyana ee abu adil ka hay dabcan wixii xumaanta oo dhan ilaahay bay ka magan gashay micnaheedu wayan kulli heestana waa hees oo yiri waxa loogu talagalay qof oo isla markaana duco ah karagu hadana saaruul waxa si dhaxtibaaxina barnaamijkeena sanadka cusub waxa ku soo dhaweynaya fanaanada codka macaale aadka u daada yar saadiya siman baan leeyahay ku soo dhaw sanadka cusub iyo honkeybal tv saadiya haafi ma walaa ku dhawahay haye marka wadato horta waxaan salaamayaa tiitiga honkeybal aha hargeysa nagu casuumay horta ma hargeysa waa markii guurisaaniga imaado aha wata aniga dad taagayaba aha marka waa maasan TV ma adiga iyo honkeybal TV dhamaantiina iyo Soomaaliland iyo honkeybal aad baad maatsatay saadiya korogu hadana saar heesta aad inoo hayso id adiguna afkaaga ka soo saaray saacawa wa heestay tiimay horto heestani taada wado waa hees lamaane ah aha een u qaadina aniga iyo aha qadarkayo wow heestii jaffi waliraada aha een erayad erayada waxa iska leh erayada aniga aqaaday waxa iska leh ee abwaanada aad u daayar ee nasro shiir erayada asaga oo qaadayna usii weydii horta weydii usii ee khadar erayada aad qaadaysanaya iska leh waxa ku tiri saacadi isaga weydii ko isagu qaadayo in erayadu aan qaaday waxa iska leh abwaan saaxiibkayga ah aan ka ah xagga social media ama dadku wada garanayaan daahir abdulle alsoo oo asagana aad aan u salaamaya markii hore heeska waxa sameeyay gabadh ayaa sameeyay ayada ugu tala gashay qaybta dambana daahir baa sameeyay marka waanu lamaaneen inaan insha Allah abu wana isku tagtay oo halkana ka wada salaamayo laxankana waxa iska leh in abwankeega abwanka abwanada daahir alsoo muzqane waxa tumay ustaad aan aad u jecel halkana ka salaamayo abdullah andernachi waata codadkiina waa talantaale waa iska labadeeni marka tiri cid inta uu qaadayna isaga waydii wuxuu xasuusay dagaalkii wuxuu isiri muulay heshiis dhicin waa tahay heesdi waydi kala baxayaayo leeyahay hayee taw shahaboon haye khadar
waatahay karugo hadana saar hees jacayla meesha ka dhacday aragaaga jacaylahay midba midka kale uu ooyay dabcan waa hees dareen gaar ah xambaarsan ku noqon maayo oo su'aalo ka weydiin maayo indhahaydeen macalinaha karugo hadana saar barnaamijkeena horta rooday dadku safar bay soo galeen hal kala fogaadeen marka dhinac leego dhulka kale ka yimaadeen fanaaniinta inoo martiga idinka noo dhow een sidaan ognahay diyaaradi waa tii idinka timiday ee maalintii habeenka hobolka Jabuuti ay ahayd dib uga dhacdeen waa tii gaari leeni soo siiyay yaxyi wuligii muwaarag Soomaaliland loogana muu soo gaarin bal dhibaatadii ka soo yar qabsatay yaxyi iyo xalay iyo sheekadeedii ku soo dhacday bal ka warama horta ninka aanan wax arkin qofba maaha qofku markuu fanaan yahayna inuu dalxiis weyn maro wax kasta soo arko weeyaan yaxye yaxyo balno bal waxaan ku weydiiyey yaxye wayoyo ii sheeg horta waa runo taaloon baa dhacday tukulma dhacdo waxaan rajaynayaa inaan soo raacno diyaaradii waxaan naga reebay maalintii hobolka Jibuuti bay hadayantii aan barnaamijku ahaa ka waxaan kusan barnaamijka uga soo gaarnay dadkiid waxaan qabsatay inaan baabuur soo qaadano baabuur soo kareysano aba saateeda jidku ninkii maraa garanayay jidka u dhaxay Jibuuti ilaa Soomaaliland waa jid aan dhici karin jeen caadi ahayn oo inaad dir ka dhacayseen moodis adoo nafta kugu na jirto kaana bixin iyo soo gaaraysa meesha mar waxaan siriba maas ka deesay barnaamijka xafad iska fadhiday waxaan naftayda u cabsaday yahiye gaadigan soo raacnay ilaa adiga soo kireeyay muxuu ka tawala u sheeg muxuu ka ah walaal nin wanaagsan buu horta nin baan ahay nin aad wanaagsan buu ahaa balse suuniyada noogu dhisa dartiin hargeysay ilaa Jibuuti ilaa hargeysa waxaan socodnaa 6 saacadood waxaan u soo soconay 15 saacadood isagoon wuxuu eeganayay inaan ka tagno annagu waxaan leenahay haddii mar 6 saacadood soconayd barnaamijkuna caawa 8 bilaamaya 6 baad galaysiin maxaa dhacday 3 barkii habeen ma Jibuuti ban waxaan rajaynayaa inaan 6 imanana waxaa dhacday anigu iyo yaxyi waan isla soconay iftiinka ka aha baabuurka halkan ka soo socda Soomaaliland ka soo socda Jibuuti ku soo socdaba markuu arko halkeen joognaa waa taa iftiinkeega aan arkay warwata Soomaaliland inuu dhawday ma waa tan kan waa yaxyi maaha Soomaaliland ma dhawo waa wali halkee socotaa ee la helaa socotaa yaa ee Saudiga iga yidhi aniga baabuur jadiidan ka karayn oo laan guruseero kalama seerle yuu taagan yahay waa yaxyi sidaa maaha baabuurka kaara Saudiga hore ha eegina mooteerka eeg mooteerka eeg war waxa waa lagu kala horeeyay yaxyo haddii waa inta waa inay ku bilaabato waa waa waxba iga beeray jidkan aan safar kan soo baxay Soomaaliland wax weyn baa iga beeray waa goorha badan loo lamay wate adbad ma tahiin in karago hadana saar dhanka iyo waxaynu dib ugu noqon doonaa heesahi samsam ban bariyahan ba ku soo socday samsam ku soo dhawow sanadka cusub iyo honkii TV aad baad u mahadsantahay fihima waan ku dhowahay waxaan leeyahay mujtamacayga taageerayaashayda iyo marti sharafta kasoo qayb gashay iyo dhammaan fanaaniinta aad ka quruxda badan sanad wanaagsan sanadka xirti wanaagsan allah inooga yaalan leeyahay iyagana waxaan leeyahay ku soo dhawaada dalkiina labaad aad baan u soo dhameynayaa dhammaantood heestaad inoo qaadayso waa heesteed nabdi baa la yidhaahdaa heesta waxa iska le abwaan daayaro jirnu jooga waxa la yidhaahdaa sharmaaka wadani laxankana waxa ku laray bishaar muusikuna waa cabdiraxiin axmed carab waka codkuna waa adiga waa miskiinta yar waa tahay bulshadiiyo waxaanu kala baxayaa samsam oo leahay daawasha haboon haye samsam Thank you.
What I call Barney Nakaso Gilly Hesta, Akaratakis Kaimani. Hiya Simpson. Ulu has said to Bahina Bernamishkin, a son of Kaso, for he came up now, he has been no debesa. Marcus to Bernamishkin, Sidurko, Manke, Saya, no Sidurkaya. Siri Tarik, when Emmy Kerala, Cusub, the woe. Hog Cable TV is son of Wonder Why Adam Masanta Fema.
marka hore ilaaha maad iskale oo suurta kaliyay inaan inta iskuugu imaan een ilaaha maad iskale waan ku faraxsan inaan argeysay maad dhamaan umada Soomaaliland wa salaamaya een waxaan mahad gaar u celinayaa een TV ga on cable TV on azdumay si sharaf leh noo soo dhaweeyay kulay ma soo koobi karo waxyaalaha badan oo wanaagsan sameeyeen aad u maasantiin iyo shacabka wa dhamaan qalbigooda wanaagsan iyo niyadda aan oo friend iyo wanaagsan mo chain thank you very much anaya aad u maasantiin Sid, hestad no haysa. Adiyad. Hestadi mika adiguna qax ka seenayso. Wa heste. En hest subhan wada aniga horta dumar ka u heelinaysa. Wow. En sharaftoodi iyo maaragtay gabdhihiisa lagu doonin jiray oo gurgoodi laga doonin jiray yani hada wax meher had la hayaa socdo maaragtay luqada la soo gaa. Marka gabdhaha sharaftoodi maaragtay in la wanaajiyo maaragtay naf abwaan ka sameeyay naftiisu la hadlaya nima karagana way qusaysaa inay gabdhaha macna aan yoonaajiyan ay xumaantana ka dhowraan erey uu leeyahay waxa kamid ah midaad xulateed rabtana xigtada ehelkeeda sharaf markaad xirateed hantido xurnimo aqalkeeda geey waaw xumaan iyo kuu fahmine xin iyo xisaab ka dhowr xushmay waliga qadari waaw xubiga qurux u la wadaag aad yaad ha keen Soomaaliyeed uu ismaqliyo baan maleeyay akhli dardaarankaasi in dabcan waxaanu mahad celinayna googa hooyga xaragada ee Hargeysa oo aad u soo qurxiyay barnaamijkan iyo waliba Sky Hotel oo isna munaasabadan aynu ku suganahay qaabka ka shaqeeyay naguna maamusay in Saciid aan ka soo noqdo erayada laxanka heesta een erayada waxa iska leh abwaan igoo qaali ah heesada qisadan asay qusaysaa naftiisu ka sameeyay Abdulqadir Haaji gorgor muqdisho joogaad baan u salaamayaa aha een laxanka waxa saaray ustaad Daawud Xafar aha een muusigaana waxa garaacay ustaad Siidi Cabdiwinkey waata codkuna waa sii taariikh aad iyo aad oo leeyahay dawshaban haye Saciid Hush me, Oliga, Qadar, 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 Hush
سعيد محو يري حين يحي سبك دور حشمي وليقا قدري طبعا واهيس آذي معان اسلام مركانا إريا بدن يا معنا بدن سمينسي كرغو هذا نسار ولي وحاسي احتباحينا برنامج كيني فريكا مقضنا هيس بهيس بينو دي بيسا إمي كان وحاكو سودوين يا اون مر لبعض عدكي سمعانا تعالى هنا المقالو انتانا لكن هوس دويدين روضة وأكترد رواية بضن جهودك سومة الشيء انت بضن روضة رواية بضن بات سومة الشيء تيفي كستو أفك الصوماليك كوهاد لنا رواية إميك لغا سيداي ورواية هاد متشين رواية دو قوش على رواية هاد متري جرت مركاد قيبتي متليسي لكن رواية دي هيد
waxaan ugu jeclaa haa ruwaayad waxa jirtay ugu qisab badnay haa uguna buuq badnay ma fahant haa ruwaayadee haa ruwaada dhorta kulliin iyo kulliin walay weydiin laha anoo hees ayaan ka qamacaya oo nuruftumaya soomaaha shiciibow soomaa darkin haa wax kale ma ahay haa ya maxay ahayd anigu ruwaayada aniga iyo inankaan isticmaalayn ba kala halaabayna aha laakiin damid bashi ibki ka soo dhaxbaxday haye shicibki intee ka soo dhaxbaxday caagada ugu soo dhufa haye ana waxaan ku jiraa matalaado ninkii baan raad raadinaya haye jacayl ka hayaana disa antaqiya dibata disa nabtaydan de madada abin socod inteeda hurdada ku hawaa wegaa u heeyadiga ibaday hilaaga imaray halaabo leey mooga ninki waan doonaya inaanu baalka ka soo baxdo caagada ku jid haye jacaylki iyo ninkii aan doodoonaya ba inantii maan dhex gala hadidana haye sidaan been halaabuulay muuga hala dabalka sheeke maxaad u dhalay marka maxaa adigoo heesayo qof raadinaya maxaa isbedelkeed intaa lay keenay anigu jacayl baan ku jiro anigu waan iska maxabaysnaayo ninkii laygu talagalayan halka yaan doonayay maxay ahayd markaa keenay maxay ahayd markaa waa masayr haye waxba la iska dhaxarkay deeyar fahan way ya way godka xiin baa galay bil fahan oo wax ka soo saar halka way in karago haddana saar dhanka ayay heesii marado noqonayna markii hore adiga ayaan kugu bilaabay markan waxaan jecelahay inaan ku bilaabo qali ladan qali mar labaad isku soo noqod wanaagsan okay wanaagsan heestada labaad idinno hayso intaanin heesta u gudbin waxaad noqotay actress filimada tishabriyihii u dambeeyay filin khaakhad metashaa bal ka waran markaad filinka khaakhda iyo shucuurtiisa aqalka madow iyo waxa aad wada arkayso haye in horta in qofku markuu filinka dhigayo iyo qofka shakhsiga daawanay waxa weeyaan waxa u dhaxay farqi anagu leerkan oo kale aniga ahaaya in marka adigu leerkan qof adigu leerkan ku haya hadana dadku la joogan ma cabsaneysa editinka hadhow mugdi looga dhigay markaas dadku wadna qof walba wuxuu leeyahay habeen kasta marka ala filinkaaga horkan daawada waa cabsanaya filinka intaan sameeyney waxa jiray maaskara oo wiil ku xiranayo marka maaskaradu wuxuu ekeed adiga habar oo tuq tuq markaas uu midis soo qaatay intuu soo xirtay xogaa leerkii waa la yiri gaabi markaas ay ku halaagay qabta marka ee dadku sidii uga baqan anigu uguma baqo ee filimada horrorkaana markaan xitaa seexanay gurigiiga joogo caad u joogo intaan daarto oo leerka dinsado aan daawada markaas aan caawo dhan meeshas ka naxnaxay markaas la wardiyay qabtaaba inaad filim khaakha ku seexataaba ahaa waa ku seexdaa marka madalaadiisu micna ku sameynayso may waa tahay heesta dino qaadayso in heestan qaaday waxa la ila tiraayo aha in waxa sameeyay abwaan ree Canada aha oo marna walaalkeeya ee Cabdullaahi Neerus ee laxanka waxa saaray Umar Bonge aha muusikada tee waa ninka power kale ee Cujeere Cajawi aha anigu tan ree Neerubinahay ninkaas inooga shidanta waa tahay codkuna waa adiga waa tahay bal qaaladan iyo bulshadan u kala baxayaan lehay dawshaha boon haye qaale Let's go with the peace.
tako hormo la tako bidibti ise karago hadana saar qaladan codkeedaasi aad ka macaan aan ka soo noqdo wali nago si dhaxtibaaxayna barnaamijkeena sanadka cusub dhamaan sanad wanaagsan baan leeyahay inta afka Soomaaliga ku haasha meel kasto ay ka joogto daafahayad calada caalamka waxaan soo noqonayaa dhankaygan midigta u fadhiyo waliba yahye mar labaad isku soo noqod wanaagsan diyaar heesta labaad ee no hayso heesta labaad ee no hayo waxa la yiraahdaa qadir balla qadir haye qadir balla iska yariida waxa iska leh abwaan abnawas la yiraahdo haha iyas kale haha abnawas balla wa abwaan rajibtuyan adiya oo saaxiibkayga haha heesaygan in badan le adiya music waxa iska leh suleeman laxanka waxa iska leh inan sina rajibtuyo umar african la yiraah haha oo sanahan ka salaamayo codkuna waa adiga codkuna waa saaxiib adiga bulshadaadi kala baxayayo lehay dawsha haboon haye yahye Thank you.
قلبي بعض وعن مركا ليس قابل على ذات نلقه زيرو تلقى عالكو لما إيو وحو وروح طيشة البدا عضو وعن مركا ليس قابل على ذات نلقه زيرو شهيدة طلدنا حتى ليس لا قبنون وشهيدة طلدنا حتى ليس لا قبنون سمحنا لقيت من قيل لقى مقاري وشهيدة طلدنا حتى ليس لاس قبنون ورشهيدة طلبنا حتى ليس لاس قبنون سمحنا لقيت من قيل لقى مقاري أني قاقل دمي مركش عليك وقيبي قماري نوشي وحتى هيا دنغبك مقاتلي قدر بحي مسو نقني مسو نقني أني قاقل دمي مركش لك خيبي وقماري نوشي حتى دنغب وحتى هيا مقاتلي قدر بحي مسو نقني مسو نقني أني قاقل دمي مركش لك خيبي وقماري نوشي حتى قبا وحتى حيكو مقاتني قدر بحي مسو نقني مسو نقني كشلك قيبي وقماري نوشي وحتى حياتنا قبك مقاتني قدر دحي مسو نقني
astiga iyo ujeedada hadan la isla irinoon astiga iyo ujeedada hadan la isla irinoon samahana la qaybta min qiil laga magari shalay ku qaybaye ku qamaaray nolosha waxa tahay hadan qablo ku maqaatine qadar dhacay ma soo noqone aniga aqal damay marka shalay ku qaybaye ku qamaaray nolosha waxa tahay hadan qablo ku maqaatine qadar dhacay ma soo noqone aniga aqal damay marka shalay ku qaybaye ku qamaaray nolosha hadda qabo waxa tahay ku maqaatine qadar dhacay ma soo noqone ma soo noqone shalay ku qaybaye ku qamaaray nolosha waxa tahay hadan qabo ku maqaatine qadar dhacay ma soo noqone ma soo noqone ma soo noqone ma soo noqone aynu ku sii seeqna barnaamijkeena heestaasi aad koo macaan ee yaxya iyo waliba qadar dhacay ma soo noqon dhanka iyo kaalmaha hablaha ayaanu leexanayaa haddana sacdiya siman haye sacdiya mar labaad baas ku soo noqonay haye sacdiya fiimoy waa dhawa walaale heesta labaad barnaamijka ugu talagashay waa heestee heesta labaad waa hees oo jacayla oo leeyahay abwaan ku qaaliya maxamed qalfa waxaan kana ustaad kiini shumi muusaqani mustafa karama ustaad keega halkan baksalaam iyo usni waatay codkuna waa adiga waatay sacdiya iyo codkeedii macaadaba idin kala baxayay oo leeyahay dawasha haboon haye sacdiya
maskaxdu ha ku diirsatay he miinoqo iinoqo weelahay waa waheesadu macaan dabcan adigana haday ku qosayso waxa leenahay allaha ka dhigo waa markaan jicilka nacuul lacagta jiclaaday ya waa markaan jicilka nacuul lacagta jiclaaday de markii lagu dhoreeyo lagu adkay ma aragtay ha markaas aan jicilka nacayaan baa allee leh waa odayaashii inaan gadgada ee lacagta waxa lacagta oo laaxad ma yahadani jicil lacag lacag leh dooro waya muqtaad aha jicil halkaas iska dhigi oday lacag leh keen waraba way hay waxa ku soo dhawayay imkana siid taariikh siid ku soo dhaw mar labaad bas ku soo noqonay adoma santa walaal wa dhawayay adiyad in heesti labaad barnaamijkeena balad uu taagayay okay heestan waxa la yiraahdaa farxadda ila qaybso een erayada waxa sameeyay abwaan igu qaliya Nairobi jooga Adrashid dagajil aqalka aha een laxankan waxaan saaray fanaan barna saaxiibkayga Nimcaan Hila aha fanaan Nimcaan Hila laxanka saaray aha muusigadan waxa tumay Mustafa Karama Ustaad Mustafa Karama what codkana waa qaybso yes adiga adiyad what adiga bulshadii kala baxay leeyahay dawsha habon haye saciid I'm more than for thee
waataay karago hadana saar siid jacaylka ku faafay he ku faala laylaabta haye hammoodin fudeyday aha furihiisa wow furiisayna ha tawad baa ku marto igraan mar labaad bas ku soo noqonay si fiican heesta labaad ee noo hayso wa heestay heesta labaad hees waxa weeyaan ka hadlisa nabada haha waana wadani أبي أبي ياسم يريد اللحة كذا ها يا يريد اللحة كذا يست يريد وحسكلا ف فأذ وبري فنا أذ أبوانا أذ تشعل هاي فأذ وبري اللي رمريك نشوجا يسكلا لحن كنا وحسكلا سجنا الدل شرب سجنا مريك نشوجا أبن سلامي ميس جنا دوسك جران كرا وحاتجي وات دو شابون عد كي جران يوحيدك البحية اللي هاي هي جران Give the number to the love
heestaasi ay igraan carraale ku luuqaynaysay ee nabadda iyo qiimaha ay leedahay ka hadlasay intaan kaga soo noqono inagoo sii dhex tibaaxayna barnaamijkeenii sanadka cusub oon leenahay sanad wanaagsan dhammaan ummadda inta afka soomaaliga ku hadasha kuna sii sanqayna gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena caawa waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana khadar oon leahay mar labaad ku soo dhowow haye mar labaad baas ku soo noqona heestaadi noo hayso heestan waxaa la yidhaahdaa afis baan ka doorbiday haye yaa ereyadeedii iyo laxankeeda yaa leh ereyadeedii iyo laxankeeda laxanku waxaa iska leh abwaan isaguna la yiraahdo ustaad cumar goobe ee muqdisho ku nool ereyaduna dhabta waxaa iska leh cumar baarqab adeerkayga isaguna adeerna iigu aadan aad baan u salaamayaa codkuna waa aniga heestaanna waa qiso dhaba oo xaqiiqa ayay ku dhacday qisadu adiga miya ah qisadu waxay ku dhacday yaraana saaxiibanahay markaa isagu heesay baan naqday aniguna waxay heestaasi codka gambishadu kala baxayaa leeyahay dawasha boon haye khadar idla iyo ruuxi sida caawa aan ahay
ana tasidi il qofu kuragay mis ana tasidi il qofu kuragay hasida awa an ahli aru aramu imisa hasida awa an ahli aru aramu imisa
واتي خضر هس أبو معان وضد كدرين كوضا كعسة باد قادي عودك معان باد كو قادي عيار معان نواد كو دارتي إن واتي روضة مر لباد باس كو سونا قلن نوغو قنتي يقب قبادي برنامج كينا دول تاقن هاي هس تلباد يدي نو قادي سو هس كلباد عن قادي وحاسمي أبوان عبدي نور جران هاي لحك يا ميسي كده لحك وحا سميي سعيد احمد داود ميسي وحا سميي المحايا هاي دي عيسى عيلاي واتا عودكو نوادقا عودكو نوارودا هاس تمقا عيدا تماري تماري واتا عودكا قيب الشدا نوكلا بحايا له هاي لقي سهبون هاي روضا Yeah.
waatahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaynu taaganahay cabdikariin yare ayaan ku soo xiri doonaa bal intaanan ku soo xirin laakiin cabdikariin fanaanadii hore ee jiray fanaankeed ugu jeceshay ama aad ku dayan jirtay adigu wallaahi horta laba fanaanba waan ku dayan jiray laakiin mid ahaan baan aad u sii jeclahay horta ilaahay naxariistii jannadaa ka waraabiyo cumar dhuule cali cumar mahdi ayaan aada u jeclaa waa tahay heesaha aad qaado heestay baad heesihii hore ugu jeceshahay iminka heesahaad iskaa u leedahay maaha laakiin fanaaniintii hore wallaahi horta dee ma kala dhacaan heesihiisa cumar waxaan had iyo jeer aad jeclahay inaan qaado hees qaraabiya oo uu cumar ku caanahaa oo la yidhaahdo jahro luula aan jeclaanu waatahay bal in yar codka bulshada ku maqashi inagoo ku soo xiri doonaa heestaadii ugu dambeysay oonu fanaankaa dambeyn doonin tegey eelasha bariyo dhaabaryan tegey eelasha bariyo buhoone bu ranka haybsadayo dhaabiyan dhuray dirta caynaba oo bardaan kuwa reegay buur dhaabon aan ka baaqiba naanadii hawdo bimeeyey nafta fugsiin jiray wajacaylka kanu jiir go'ay alla jana awada machiibsadayo aymi kiyo intaa ku iqinaylaymi kiyo intaa ku iqinayan qura urka kamaladinona naftaydii olal iyo oo masbad galisaye wixii awa da amuuri qabsaday ilaahay kama dhaab thank you wow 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 waatay heesaad macaan dabcan sideedina aad u keentay in gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena anigoo siinaya hal waqtigo inagu yar aawadeed xilli dambana ay inagu noqotay
in aan qof iyo laba qofka ugu jecel yahay inuu salaamo salaantana ku sii dheeraanin qofkiiba hal minute baan jecelahay inaan siiyo salaantiisana uu ku soo koobo waxa ku bilaabaya midigteeda uu fadhiyo in khadar marka hore waxaan aada u salaamayaa waalidiinteeda hooyadii iyo aabbahay waxaan kaloo ku xijinayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan anigoo kala reebeynin qolada ila joogta iyo inta maqanba waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa hawadan idiin soo marinaya asalaamu calaykum qaali adigana markaaga adigoo ku soo koobaya salaanta hal minit iyo salaamaysaa marka kuwad waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto marka xigta waxaan salaamayaa familigayga meel walba ay joogaan marka saddexaad waxaan salaamayaa fanaaniinta soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda si u dhan yihiin oonan kala qaadayn waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa insha allah ilaahay nabada nagu gaarsiiyo rooda yad salaanu diraysa adiguna caawa waxaan salaamayaa madaxweynahayaga marwadiisa awlaadiisa awlaadayda xukuumaddayada dhammaan dhammaan halkaa baan ka salaamay wasiirka dhaqanka iyo hidaha wasiirka warfaafinta ila dhammaan waan salaamay sacdiya yad salaamaysa adiguna fiimay waxaan salaamayaa hooyaday aabahay walaaladay iyo macalimiinteeda ardayda jaamacadda la dhigato jaamacad daarusalaam oo dhan waan salaamayaa iyo adigoo fiimay iyo honke bal t v aad baad umahadsan tahay dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba joogan waxaa leeyahay sanadkan sanadkiisa barwaaqiyo bashbash allah nagu gaarsiiyo waxaa si gaar ah oo aad u qaali u salaamayaa labadeeda hooyo ee ilaahay ka sugo adduunyada ay keena hooyaday macaan maliin cabdisabri iyo aabahay dhammaan waalidiinteeda asxaabteeda soomaaliweyn iyo halkan aan ku sugannahay aad waxaan u salaamayaa dowladda soomaalilan xukuumadda ee shacabkeeda aadkana soo dhaweeyey waxaan leeyahay horumar waacan aad baan salaamaya waxaan salaamnay telefishinkeenna hon cable jiro joog sida aad u dhaqaaqday horena waad u dhaqaaqsadayd u sii soco waa tahay yaxye markaagii bay taaganta waxaan salaamayaa horta madaxweynaha dalkan salaamayaa mudane ismaaciil margeele iyo xaajadiisa waxaan kaloo salaamayaa taliyaha ayaga ciidanka mudane maxamed jaamac ducaale kolonel maxamed jaamac ducaale iyo mashefafkaygii iyaguna fursadda igu soo siiyey ee sida fiicanayso aanba bixiyey maxamed muumin ababe iyo cumar kaliil waxaan kaloo salaamayaa labadeeda abwaan oorun waxaan kaloo salaamayaa kooxdayda aan ka midka ahay ee kooxda haldoor gentalo ah wadanka jibuuti fanaaniinta jibuuti iyo fanaaniinta soomaaliya dhamaan salaamayaa waa tahay anaguna idinka idin salaamaynaa samsam inigu badin maayo hadal sanad wanaagsan waa tahay cabdikaley adigoo soo koobayin waxaan anugu salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashbashii barwaaqo ku gaadhaa waxaan aada halkan uga salaamayaa iyaguna fanaaniinta walaalahaya soo dhawaada adigu leenahay wabilaahi towfiq waa tahay daawadayaal intaas waxay noogu dhan barnaamijkeenii habeenka hobolka iyo on cable t v oo toddobaadkani ka duwanaa islamarkaana sanadka cusub aanu ugu dabaaldeganay munaasibada aanu ugu talagalay inaanu fanaaniin kala duwan ku kulmino haddaan ahbaado on cable t v barnaamijkan qabanqaabadiisa waxaa iska lahaa maamulka on cable t v oo ugu sarreeyo farxaan xaaji cali waxaa qeyb libaaxle barnaamijka ka qaatay madaxa barnaamijyada maxamed kuraase waxaa kaloo aadan ugu mahadcelinayaa agaasimaha hon cable t v maxamed elig bahda hon cable t v siday u dhan yihiin umay kala hadhin qurxinta barnaamijkan sidaay usoo diyaariyeen iyo weliba qaabka ay usoo abaabuleen waxaa kaloo aan ugu mahadcelinayaa dhisaynka iyo qurxinta waxaa iyaguna lahaa googa oo iyaguna ah hoyga xaragada ee hargeysa waxaa kaloo aadan ugu mahadcelinayaa maamulka hudheelka sky oo isaguna sida noogu soo qurxiyey qaabkan aadka u quruxda badan leh ee barnaamijkaanu ku qabsanay dhammaan bahda hon cable t v kamaradahaasi aadka u quruxda badan leh ee isdhaadhaafayey maxamed shireeh siido cadde xamse iyo weliba dhanka farsamada iyo qurxinta barnaamijka cabdisalaan cabdirashiid cali wax kaloo aadan ugu mahadcelinayaa siciid carab maxamed jacayl cigaal boosh dhammaan inta madasha ku sugan qurxinta barnaamijkan siduu ugu hirgeli lahaa udubada iyo dhigaha u aastay waxaad idiin socodsiinaysay barnaamijka anigoo ah fiima yaasiin muuse barnaamijkan barnaamijka xigeyntaan ku kulmi doona waxaa idinku dhaafayaa sidaayo sanad wacan oo wanaagsan waxaan aada ugu mahadcelinayaa martida goobaha kala duwan nooga timiday oo leehay mid walba meeshiisii ilaahay nabada ku geeyo arx
سنی و حتی بد اسلوب دلت احترام کو بیدیو این من کلا بوسدی عرق سنی و حتی بد اسلوب دلت احترام کو بیدیو این من کلا بوسدی Arroz que te guía, arroz que la te guía.